kowraxsan meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xiriira dhinaca diblomaasiyadda iyo dagaalka ka dhex aloosan wadamada reer Yurub qaarkood iyo wadanka Turkiga madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku tilmaamay qaar ka mid ah wadamada reer Yurub argagixisana inaysan qayb ka noqon karin NATO ayaan horay idin ku soo gudbinay ama baan ku soo qaadnay barnaamijkii kan ka horay waxaan halkan markale tan idin ku soo gudbin doonaa qodobo la xiriira Turkiga iyo cabsidiisa la xiriirta wadamadan uu u diidan yahay kobeerista NATO iyo waxa uu kaga cabanay waxa kale oo aan soo qaadan doonaa qaar ka mid ah wadamadan oo in ay khaldan yihiin intay isgarteen Turkiga kabaha intay madaxa soo saarteen isu soo dhiib halkan ayaan iyadana ku faahfaahin doonaa aan ku bilowno madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa waxa ay maanta sheegeen in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu ku booriyay ra'iisul wasaaraha wadanka Sweden in ay qaado tallaabo dhab ah oo lagu soo afjarayo taageerada dhaqaale iyo waliba siyaasadeed ee kooxaha argagixisada ah ay siiyaan haday yihiin Sweden Erdogan oo khadka taleefanka kula hadlayay ayaa waxa uu yiri taageerada siyaasadeed dhaqaale iyo hub ee Sweden ay siiso ururada argagixisada waa in la joojiyaa ayaa lagu yiri war saxaafadeedka Turkiga ayaa ku hanjabay in uu hor istaagi doono doonista Sweden iyo Finland ay ku rabaan in ay xubin ka noqdaan isbahaysiga NATO isagoo ku eedeeyay labada dal in ay taageeraan xisbiga la mamnuucay ee wadankaasi Turkiga amaba ee ka jira ee loo yaqaano PKK waxa ka jira amaba uu ku jira liiska ururada argagixisada ee Ankara iyo waliba xulufada reer galbeedka Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu Sweden ka filayo in ay qaado talaabooyin dhab ah oo muujinaya in Turkiga ay la wadaagto walwalka Ankara ee PKK iyo waliba faraceeda dalalka Iraq iyo waliba Suuriya sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada wadanka Turkiga Erdogan ayaa sidoo kale to waxa uu sheegay amaba uu sheegay ra'iisul wasaaraha Sweden in la qaado xayiraadaha wasaaradaha difaaca ee lagu soo rogay Turkiga kadib hawlgalkii ciidamada Turkiga ay sanadkii 2019 ku qaadeen wadanka Suuriya taasi ay uga gol lahaayeen xaqiijinta ammaanka wadanka Turkiga sida uu madaxweynaha wadankaasi Erdogan hadalka u dhig duulanka Ruushka ku qaaday Ukraine bishii February ayaa waxa uu bedelay fikirka siyaasadeed ee labada dal ee Waqooyiga Yurub ay ka qabeen in ay ku biiraan isbahaysiga military ee reer galbeedku ay intooda badan ku jiraan Turkiguna uu qaybta ka yahay NATO loo yaqaano xubinimada ayaa u baahan in ay ogolaadaan dhammaan 30 dal ee xubnaha ka ah gaashaan buurta laakiin Turkiga ayaa hawshan caqabada ku noqon kara waana mid uu kaga soo horjeedo mar walba talaabada ay wadamadan qaadaan marsi horeysay wadanka Turkiga waxa uu sheegay in ay wadamadaasi argagixisay yihiin maadaama ay argagixisada taageeraan taas macnaheeduna ay tahay inaysan NATO argagixisa ku biiri karin NATO ay argagixisada la dagaalanto Sweden iyo Finland ayaa in muddo ah ee waxa ay ku jireen in ay ku biiraan NATO taasi oo ku saabsan siyaasadooda soo jiitantay amaba soo jirtay muddada fog ee ay ka agdhawaayeen ficilada ka caraysiin kara wadanka Ruushka hase ahaatee labadan dal ayaa u jihaystay in ay ka mid noqdaan NATO kadib markii dalka ay dariska yihiin ee Ruushku u weeraray Ukraine oo ku guuldareysatay dalal ay ku doonayso amaba ay doonaysay in ay xubin ka noqoto NATO dadaal badan oo ay wadamadan sameynayaan ayaa loo arkaa in uusan miro dhali doonin hadii aysan marka hore taba raali gelinin wadanka Turkiga Turkiguna raali gelinta arintan waxa uu ku xiray in ay ogolaadaan in ay argagixisay yihiin ururadaasi amaba xisbiga ee PKK sidoo kale tana ay ogolaadaan inay xayiraada ka qaadaan wasaaradaha difaaca ee wadanka Turkiga oo 2019 markii uu Suuriya weeraray ay saareen madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa falcelino aad u adag sameeyay maalmihii la soo dhaafay kuwaasi oo lidi ku ahaa doonista Finland iyo Sweden cabsida Ruushka laga qabo
waxay keentay in wadamadaasi ay raadsadaan meel ay ku badbaadi karaan. Waxa kale oo iyagana raadinaya wadamo dhowr ah oo xitaa Ukraine ay ka mid tahay oo sababaha uu Ruushku u weeraray ay ahayd midaasi iyada. Laakiin hadda waxaad moodaa inay taasi hal bacaad lagu lisay noqotay, sababtuna waxay tahay wadanka Turkiga aan iraahdo Ruushka oo dadaallo badan oo uu sameeyay magaalooyin waaweyn oo waddankaasi qabsaday, aadna moodo inuu ku talagashan yahay inuu ama dhul badan ka qaato Ukraine amaba uu la wareego qaybab ama uu sameeyaba waddan kaleeto oo u dhaxayo oo isku daro Crimea iyo gobolada Donbass iyo sidoo kaleeto Luhansk oo dhowaan uu kala wareegay amaba dagaal xoogan uu ka socdo ayna ka dagaalamayaan fallaaga taageerta ee Ruushka iyo sidoo kaleeto ciidamada waddanka Ukraine oo halkaasi ku dagaalamaya iyo kuwa Ruushka oo taageeraya fallaagadaasi. Hase yeeshee wadamadani cabsida ay xilligan qabaan waxa ay tahay waxa dhici kara haddii uu Ruushku tallaabo ka qaado arrintaasi ama uu ku soo dhaqaaqo, waana mid ay doonayaan inay xilligan ku sii badbaadaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo saameyn ballaaran ku leh NATO, sababtuna ay tahay laba qaybood oo ta koowaad in uu xubin ka yahay 30 waddan ee NATO ku midaysan, haddana sidoo kaleeto uu yahay mid ka mid ah wadamada uu yaallo difaaca ugu awoodda badan ee NATO maadaama uu Aasiya xuduud la leeyahay halkaana loogu talagalay in lagu difaaco, sidoo kaleetana Yurub sidaasi la mid ah wadamo ka mid ah uu xuduud la leeyahay difaac adag ayaa halkaasi yaal. Xeerarku waxay dhigayaan in aan la qaadi karin difaac yaalla waddan ka mid ah wadamada NATO ku jira kaasoo ay NATO leedahay, waana mid caawinaysa waddanka Turkiga oo marnaba suurtagal ma noqon doonto in laga wareejiyo hubka u yaala ee NATO ay leedahay. Waxaana jira isku dayo kala duwan oo diblomaasiyadeed oo ay isku dayeen wadamada Mareykanka iyo Ingiriisku, laakiin u suuroobi waayey kadib markii uu calaqaadka waddanka Turkigu uu aad u wanaajiyey dhinaca Ruushka marka loo fiiriyo taasi oo uu kaga bedeshay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin gantaalada S-4 loo yaqaano, taasi oo sababtay in diyaaradihii waddanka Mareykanka uu lahaa ee laga iibiyey ee F-3 uu dib ugala laabto. Laakiin Turkiga ayaa intaa ka dambeysay ama wixii intaa ka dambeeyay sameeyay diyaarada kaleeto. Waddanka Finland kadib hadalka Erdogan ka soo yeeray waxay qaadeen tallaabo, inkastoo baarlamaankoodu ay horay u meel mariyeen ku biirista NATO ayna tahay rabitaan shacab sida iyagu sheegeen, laakiin haddana waxaa jira walwalka iyo walaaca. Waraaq diblomaasiyadeed ayaa loo soo diray madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, taasi oo baryo iyo codsi loogu sheegay in ay ka doonayaan inuu u fasaxo ama uusan ka hor imaanin ku biirista NATO. Laakiin Erdogan ayaa la og yahay in uu ku xiri doono shuruudo adag oo diblomaasiyadeed ay ugu horeyso in ay ka baxaan waxyaabaha ay ku jiraan ee isaga qaranimadiisa lidiga ku ah, kuwaasi oo uu arko inaysan marnaba suurtagal noqon doonin, waxaana u horeysa in ay ka tanaasulaan in BKK ay argagixiso tahay oo ay hanaanka ay hadda u aqoonsan yihiin amaba ay dhaqaalaha sida isagu sheegay u siiyaan iyo hubka ay gabi ahaanba isaga baxaan ayna u arkaan cadow NATO wada leedahay, sidoo kaletana waddanka waddanka Turkiga ee duulaan ku ah oo dhibaateyn kara. Erdogan waxa uu taagan yahay tallaabo kaleeto oo diblomaasiyadeed, wadamadaasi ayayna qasab ku noqon doontaa inay Turkiga jilbaha hoos dhigtaan oo ay gacmaha u horsadaan si uu aqbalo, sababtuna waxay tahay haddii uu isagu diido kuma biiri karaan NATO marna. Wadamada kaleeto ayaa horay dastuurka iyo qodobada xeer hoosaadyada ay ku heshiiyeen ahaayeen in inta waddan ka mid ah wadamada 30 ah ee NATO ku jira uuna waxan ogolayn inaan gebi ahaanba la samayn kar, waana midda xilligan waddanka Turkiga caawinays. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta inaan Turkiga la isku taagtaagi karin oo wadamadani aysan awood dheeraada u muujin karin waddanka Turkiga amaba cadaadi saari kar, sababtuna waxa ay tahay in isagu uu yahay midka difaaca ugu adag uu yaalo ama labaad ee ay NATO leedahay. Inkasta oo dowladda Mareykanka iyo dowladaha reer galbeedku ay marar kala duwan dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadaba weerar ku qaadeen waddanka Turkiga, oo xitaa 2016-kii afgembigii dhicisoobay ay iyagu qayb ka ahaayeen sida dowladda Turkigu ay aaminsan tahay, sidoo kaletana ila sirdoon oo waddanka Ruushka ah ay arrintaasi u sheegeen kana caawiyeen, ayaa haddana waxaa jirta
إن ويهاي ودن ككلية ساحب هذا الله من ناتك وجرة إيه مرة كلا دوان دولانا نوعية كلا دوان الله يسوق داري اسكو دايا داسنا لغو سمايي ولي لكن لغو مقولي سنين إن لغا أتكاضو إن كستا أو دقالها ودن كتوركيغا وسوين هوس أغو دعي سانا ديه أغو دن بيي مدحوينها ودن كتوركيغونا ولا كل ما يعداد سحوغن أو لحريرة أرين تاسي لحرير تدين عادا قالها تانيا كلان تيدن بي ودوني دا 24 إذا لنبت قليو